kulanti wacan dhegaystayaal ku soo dhawaada sheekada maalmihii tegay iyo qaybta toddobaad. Waxaan qoray sheekadan wariya maahir jaamac aadam, waxaana akhrinaya marakan anigu ah ciise maxamed ciise. Wax yar oo buuq ah oo ay sameeyeen dadkii yimid cisbitaalka, iyo guux xoog leh oo ka dhashay hadalkii Ibraahim ka soo yeeray ee ahaa in loo raadiyo xaaskiisa Ikraan, ayaa markiiba kallifay in aniga iyo Fardowsa oo bannaanka fadhinna nala su'aalo aaway Ikraan. Kadib Fardowsa ayaa hadashay oo ku tiri, Ikraan way imanaysaa oo boorsadeedii waa tan, waxayna aaday guri eedadeed oo degmadan ku yaal. Kadib waxaa noo timid qoladii oo ay hoggaaminayso qof dumar ah oo aan siin karo sifo la mid ah hoggaamiya kooxeedyadii soo maray dalka, waxaynana tiri, keena Ikraan boorsadeeda. Waxaan ku niri, waa ammaano, qof nooga tegay ma dhiibi karno, laakiin si xoog ah ayay kula wareegeen boorsadii. Ma moodaa inaan nahay aniga iyo Fardowsa laba war moogayaal ah oo xukun sugayaal ah, weliba sitaa cadaymihii sahli lahaa in lagu helo fal kasta oo lagu tuhmi lahaa. Gabadhii wadatay ragga hubaysan ayaa la dhaqaaqday boorsadii, kadibna waxa ay aaday dhinacii lagu daweynayay Ibraahim. Intii aan Ibraahim la siin xogtii uu sugayay, ayuu arkay boorsadiisa oo loo soo wado dhankiisa. Kadibna wuxuu sugayay in qofka boorsada wada ay gadaashiisa ka soo muuqato Ikraan, laakiin gabadhii tolkiisa ahayd iyo maleeshiyadii ilmaadeertii ahayd ruuxna ma wehelin, dareen ahaan wuu isbeddelay. Inta aan waxba loo sheegin ayuu yidhi, aaway Ikraan. Waxaa lagu yiri Ikraan waxay gaartay xaafad eedadeed oo degmadan deggan, waana tan boorsadeedii oo asxaabteeda ayaan ka soo qaadnay. Markiiba wax weyn buu fahmay, wuxuuna yiri, boorsadan waa taydi ee maahantii Ikraan, oo Ikraan adeer eedo abti midna uma degana halkan, ee qolada aad boorsada ka soo qaadeen ayaa gaari saaray oo horeyna noo kala dilay aniga iyo xaaskayga. Waxaad moodaa in isaga iyo Ikraan dhagarta ay isla yaqaanaan. Intaas markuu ilmada raaciyey oo hinna isku celinayo, weliba xanuun uu u dheeryahay, ayay tolkiis kacdoomeen. Markiiba gabadhii hoggaamiya maleeshiyada ahayd oo cadhaysan iyo ciidankeedii oo indhahoodu yahay bar dhiig ah ayaa soo abbaaray bartii ay nooga tageen ee aan fadhinay. Nasiib wanaag, xilligaas annagu waxaan aadnay gaarigeenna oo waxaan isu diyaarinaynay inaan sii wadanno safarkeenna. Markii ay goobtii aan fadhinay naga waayeen, ayay dhinaca baabuurteennii soo aadeen. Waxaana mar keli ah aan ka war helay laba gabdhood oo la kala hayo iyo rag hubaysan oo diyaar u ah inay wax kasta geystaan. Waxaan soo aaday gabdhaha dagaalamaya ee haddana la kala hayo, waa Fardowsa iyo gabadhii maleeshiyada wadatay. Waan yaabay, weliba aad baan uga xanaaqay in Fardowsa loo gacan qaado. Waxaana si cadho leh ula hadlay naagtii ciidanka wadatay oo aan ku iri, waa maxay dhaqankan waalida ah ee aad kula kacayso dadkan awalba dhibaatada ka soo daalay? Intaas markaan iri, ayaa waxaa barta soo istaagay nin mas-uul ku ah degmada oo isna ciidan kale wata. Waxaan filayay inuu dadkan hubaysan naga dulqaadi doono, annagana naga xaalmarin doona wixii dhacay, laakiin wuxuu yidhi, wax baabuur ah oo caawa ilaa beri bixi kartaa ma jiraan, wiilkaas iyo gabadhaasna soo raaca gaarigan, waa aniga iyo Fardowsa. Laakiin aniga ayaa murmay oo iri, sabab maxaan u raacaynaa gaarigaas? Dad shacab ah ayaan nahay, rakaabkeenna ayaan ka mid nahay, maxaa dheeri ah oo aad rabtaan? Halkan ka sheega. Ninkii mas-uulka ahaa wuxuu ku soo celiyey soo raaca gaarigan, waxaan anna ku celiyey haddaad rabtaanna toogta, haddii kalena halkan nagu waraysta. Kadib dad badan ayaa isku soo xoomay si ay doodan u dhegaystaan. Ninkii degmada ka mas-uulka ahaa ayaa yidhi, dacwad baa la idiin qabaa. Arrintaas weli aniga iyo Fardowsa ruuxna ma fahmin. Waxaan ku yidhi, haddii ay dacwad tahay, dee ciddana dacweysay noo sheega. Waa Ibraahim, waxaa meel agteeda ah ka tiri hadalkaas islaan gaaban oo xoog leh oo wadata koox maleeshiya ah, waa gabadhii aan ka qabtay ayada iyo Fardowsa. Waxaan iri, Ibraahimkee, wariyaa ma Ibraahim ayaadan aqoon? Ninka aad isaga iyo naagtiisa intaad isku dirteen, haddana xaaskiisa gaari saarteen. Wallaahi ilaa xaaskiisa la helo, hal qof oo idinka mid ah meeshan ka bixi maayo. Waxaa sidaas isla suuraysay isla gabadhii hubaysnayd.
markaan eegmadu waa anigaya fardowsa oo indhaha meel sare isaga baaqnay. Ilaan dood baa socota, hadal la isku difaaco waa muhiim. Marka way ka fursan weyday inaan dhaho, ma gabadh reerahoodii aaday awgeed ayaan annagu xabsi ugu jirnaa. Su'aasheeda waxay keentay xujo aad u adag, waayo waxaan horay u niri Ikraan waxay aaday eedadeed. Bal waa yahay, Ikraan guriga eedadeed ay aaday Nageeya. Waa hadalka ka soo yeeray islaantii hubeysnayd, waayo hadalkaas ku raaceen dhammaan dadkii kale ee goobta joogay. Fardowsa ayaan iri ayadoo la wada maqlayo, Fardowsa, miyay kuu tilmaantay Ikraan guriga eedadeed? Fardowsa waxay tiri, maya, maba kala aqaan halkan eh, maxay ii tilmaanta? Haddaba waxaan si toosa goobta uga iri, ma naqaano guri hooyadeed iyo mid eedadeed, waana taas gabadhii ay boorsadeeda u dhiibatay ee ay tiri, maxaa hadalkaas iga soo yeerisiiyey? Waayo waxaa agteeda taagan gabadhii gaabneyd oo durba inta ah wax mashxarad la moodo ku dhufatay tiri, boorsadii Ibraahim miyaa noqotay boorsadii Ikraan? Waryaab badanaa. Si toos ah waxaan daqiiqadiiba u fahmay inaan ka shallayn doono saaxiibtinimadeenni dhammaan inta aan soo wada safraynay, waayo baxsadka Ikraan wuxuu si toos ah ugu ekaaday sida inaan aniga iyo Fardowsa ka shaqaynay. Ugu dambeyn, dooddeenni waxay noqotay in aanay gaadiidkeennu bixin ilaa gabadhaas la helayo, aniga iyo Fardowsana aan rakaabkeenna la joogno laakiin dusha ay nagala socdaan. Arrintaas waxay ahayd fursad aan anigu ka faa'iidaysan karo maadaama aan shirqool bartanka u galnay. Naaninkan kuma qabo oo wadaad waalan baa isu keen meheriyey, markhaatiyo ma jirin. Gabadha yar ee quruxda badan baa tahay ee isaga carar meesha intuu dhaawaca yahay ninkan xayraanka ah. Sidan waa fikirka uu naga qabo Ibraahim inaan ku niri Ikraan labadeennan. Sida awgeed, wuxuu hadba reerkiisa ku sii xoojinayaa shakiga labadeenna. Anigana waxaan qaatay durbadiiba go'aan oo waxaan ku iri Fardowsa saacaddan kadib labadeennu waan isqabnaa, calashaan nin iyo xaaskiisa baynu nahay. Fardowsa inta ay qososhay bay tiri, been miyaan sheegaynaa, anna waxaan markayga la qoslay qalbiga daacadda ah ee gabadhaas masaakiinta ah ku jira iyo dabinka ay ku socoto oo aysan fahamsanayn. Shimee isguursateen haddii la dhahana? Su'aashan ayay i weydiisay Fardowsa. Waxaan ku iri, hal habeen ayaan meherka wada dhigannay annagoo afar saaxiib ah, sidaa darteed sheekada waxaa muhiim ah in gabadhii yareed aan la qabadsiino haddii uu xaalku adkaado oo sheekadu ay gaarto in la beegsado mar kale. Fardowsa, si aan u dhaho aniga xaaskayga weeye cidna kuma xadgudbi karto maadaama ay tahay qof ay rag badan indhaha ku hayaan, weliba raggaas qaarkood ku mahmaahayeen bun beddelkiisa ayaa jiro oo micnuhu yahay haddii ay Ikraan baxday. Fardowsa baa joogta, fikirkan wuxuu ka iman karaa Ibraahim oo xilligaas jacayl daran u qaaday Ikraan si uu ayada dib ugu helana ma qiimeynayo saaxiibnimada iyo Soomaalinimada midna. Wuxuu isku dayay inuu na tuso awooddiisa qabiil, cabsigelinta qoyskiisa ayaa dhan walba naga haysay. Wax kasta Ibraahim wuu dhayalsaday, wuuna sahashaday qiimaha saaxiibtinimada. Qorshaha dhan walba wuu ka socdaa, qolo walba waxbay sii diyaarsanaysaa, aniga aad buu ii dhibayaa walaaca Fardowsa iyo gabadha yar ka muuqda. Waxaan doonayaa inaan u ragbadsado hawshan oo aan sameeyo xidhiidho ugu yaraan xakameeya awoodda maamulka deegaanka ee la soo safanaysa laba shaqsi oo ishaya midkood. Taasna waa mid aan anigu samayn karo, laakiin maahan waqtigeedii hadda oo waa inaan la sugaa xilligeeda haddii laga fursan waayo. Waxaa kale oo qisada ku soo biiri doona odaygii Cusmaan ahaa ee aan jidka ka soo qaadnay oo markii aan magaalada nimid iska aaday xaafad uu leeyahay walaalkii, laakiin maqlay mar dambe in la hakiyay gawaaridii rakaabka ahaa ee uu midkood isagu la socday. Wuxuu xil habeen ah naga soo raadiyay goobtii la yiri halkaas ha ka bixina laguna hayo gawaarideenna. Waa maalinkii 12-aad ee aan ka soo maqannahay magaalada Muqdisho, welina aynan gaarin Kismaayo. Allah, maxaa xiga beri? Halkee ku socotaa qisadan? Oday Cusmaan, muxuu micno ah uu u samayn doonaa sheekadan? Aniga iyo Fardowsa isku soo dhowaanshaheenna maxaa ka dhalan doonaa? Ikraan iyo Ibraahim maxaa kala geeyey? Xaggee ku wada kulmi doonaan qisaskan? La soco qaybta 8-aad.